Golaha ammaanka ee qaramada midoobay ayaa kulmay si looga wada hadlo dagaalka ka socda waddanka Suuriya, gaar ahaan weerarada ugu dambeeyay ee ka dhanka ah mucaaradka gobolka Idlib ee waqooyiga dalkaasi Suuriya. 3 milyan oo qof oo ku nool degmada Idlib ayaa halis weyn ugu jira in dhibaatooyin bini'aadanimo ay la kulmaan waa haddii dagaalku uu sii socdo. Safiirka waddankaasi Ruushka u fadhiya qaramada midoobay, ninka lagu magacaabo Vasily Nebenzia, ayaa sheegay in quwadaha reer galbeedku ay isku dayayaan inay ilaaliyaan kooxaha xagjirka ah ee fadhigoodu yahay Idlib. Waxaana Vasily Nebenzia hadalladiisi ka mid ahaa: Unfortunately, Western capitals led by Washington seek to keep the regime of their extreme. Nasiib darro, quwadaha reer galbeedka ee ay horboodayso Washington waxa ay doonayaan inay ilaaliyaan nidaamkooda xagjirnimada. Haa, waxa ay ku guuldareysteen inay caawimo ka geystaan kala qaybsanaanta. Dhanka kale, danjiraha waddanka Maraykanka u fadhiya qaramada midoobay, haweeneyda lagu magacaabo Nikkei Haley, ayaa ku eedeysay dowladda waddanka Suuriya inay si ula kac ah ula dagaalamaan dadka rayidka ah marka ay fulinayaan howlgalladooda military. Waxaana Nikkei Haley hadalladeedii ka mid ahaa: First, they surround a civilian area. Next, they make the preposterous claim that everyone in the area is a terrorist. So every man, woman, and child becomes a target. Ugu horreyntii waxay isku wareejiyaan goobaha rayidka, kadibna waxay sheegtaan in qof walba oo jooga aagga inuu yahay argagixiso. Sidaasi darteed, nin walba, haween iyo caruurba, ayaa noqonaya bartilmaameed. U qaybsamaha qaramada midoobay ee waddankaasi Suuriya, ninka lagu magacaabo Stefan de Mistura, ayaa sheegay in ay jiraan in dhammaan qaybaha kala duwani ay yihiin kuwo lala yaabo oo aad u badan waa haddii dagaalku uu sii socdo. Dagaalka waddanka Suuriya ayaa waxa uu soconayaa muddo 7 sano ah. Hore ayaa madaxda Turkiga, Iiraan iyo Ruushku ugu guuldareysteen in la isku waafaqo heshiis xabad joojina. Madaxweynaha waddanka Turkiga Erdogan, kan Ruushka Vladimir Putin iyo kan Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa kulankoodii magaalada Tehraan ka soo saaray bayaan sheegaya in arrinka Suuriya aan lagu xallin karin hab milatari ah oo keliya, balse taa beddelkeeda lagu soo afjari karo hab wada hadal iyo wada xaajood ku salaysan. Laakiin xoogaga dowladda waddanka Suuriya iyo diyaaradaha dagaalka ee waddankaasi Ruushka ayaa weeraro cirka ah ka fuliyay gobolkaasi Idlib ee waqooyiga dalkaasi Suuriya. Hogaamiyaha waddanka Turkigu Master Erdogan waxa uu sheegay in cabsi uu ka qabo xasuuq, isaga oo intaasi ku daray in aan waddanka Turkigu aanu marti gelin doonin qaxoontiga ka soo qulqulaya xuduudaha. Ilaa hadda, in ka badan 500,000 ayaa la dilay, 12 milyan ayaa ka cararay guryahooda, taasoo ka dhigaysa waddanka Suuriya inuu yahay meel dhibaatada ugu weyn ee qaxoontigu ay ka jirto. Siciid Axmed Tamreyse, wararka telefishanka caalamiga ah ee Star.